maalmaha ka mid waxaa safar galay dhinaca badda ah nin iyo afadiisa. Markuu uu maalin iyo habeen oo dhan socday markabkii ay saarnaayeen ayaa hirar buuro lagu tilmaami karo cirka isku shareereen. Bulxan iyo ooyin ayaa dhinac kasta ka yeertay, balse waxay sii kordheen markii uu badmaaxay ugu sarreeyay shaqaalaha markabka uu u sheegay in dadkii saarnaa noloshooda ay halis ku jirto, isagoo kaashanaya raadaarada tilmaamaha iyo cimilada iyo halkuu tahay ku gaari karay. doontii haddii ay bilowday inay biyuhu soo galayaan ayay marwadii uu xaajigooda la socday iyadoo oynaysa u orda xaggiisigeeda. Kadibna waxay aragtay ninkan oo aan wax walwal iyo murugaha ka muuqan. Waxay ku tiri nolosheena kama fikiraysid iyo dhibka aan ku jirno, iyadoo caaro iyo baqdina ka muuqato. Kolkaas ayuu midi inta soo qaatay rubada ka saaray oo ku yiri, kama cabsanaysid miyaa inaan ku dilo? Markaasay ugu jawaabtay iyadoo qoslaysa, waxaan ku kalsoonahay inaadan dileen, waayo waxaa tahay qof aan jeclahay oo noloshayda aan ku aaminay. Kolkaas ayuu ku yiri, haddaad gacanta tooridan haysa sidaas ugu kalsoon tahay, Ilaahay ku abuuray ee hirarkan guddoomaya naga haya naftaada oo gacantiisa ku jirto, maxaad sidaa ugu kalsoonaan weysay? Xigmadda ku jirta qoraalkan waxay tahay, qofkii Allah ku kalsoon inuusan weligii hoogin ama qasaarin marxalad walba ha ku timaadee. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum.